shirkadda wariskaarsiinta ee Telesom ee magaalada Gebel ayaa casho sharaf ku maamuustay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Timcad ee magaalada Gebel. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Qasr Cabdallah ee magaalada Gebel ayaa waxa kale oo ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gebel, mas'uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadda Telesom, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Telesom ee magaalada Gebel, ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timcad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadaasi Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, maamulka shirkadda Telesom ee magaalada Gebel Sheikh Maxamed Muumin Aadan, madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Telesom ee magaalada Gebel Maxamed Dayb Aw Cali, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada munaasabadani. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa si aan ugu dhiirigelino inay shirkadda ay tahay shirkaddii horumarka iyo shirkaddii aqoonta oo insha allahu tacaala laynoo sharxi doono waxyaalaha badan ee ay kusoo gurisay mutacalimiinta ee ay ka faa'ideen. waxa uu leeyahay dee jaamacaddaasoo maanta ala keeno ina waxyaalo badan ay ka qabanay cusbitaalkaa ka mid a waxyaalo badan oo tabarucaan ah oo aan bilaab u bixinaa jira oo xaggii ahdafti iyo qur-aanka la raacin karo oo aan masaajidina magaalada ka jira dabankeega sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gebel. waxayna shirkadda wariskaarsiinta ee Telesom ku ammaaneen doorka wanaagsan ee ay ku leedahay dhiirigelinta dhammaan arrimaha bulshada, waxayna ku ammaaneen sida wanaagsan ay mar walba diyaar ugu tahay wax la qabashada arrimaha bulshada. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timcad Dr. Cismaan Aw Yuusuf Magan iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Timcad, iyagoo ku ammaanay doorka wanaagsan ee kaga jirto shirkadaha isgaarsiinta. mahadnaq ballaaran ugu jeedinno shirkadda Telesom oo aan leenahay shirkaddu waxay kasoo baxday kaalin dhimaay, waxay taagan tahay kaalin dhimaay, waxay muddo dheer tahay jaamacadda markaa ku dhigan muddadii hore haafsan. shirkadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee casho sharaf u samaysa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timcad. waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Somsa TV, magaalada Gebel.